Habka Doorashada Puntland waa habka loo yaqaan isu qiyaasida saamiyada kuraasta iyo tirada codadka. Waa hab ka mid ah kuwa ugu wanaagsan doorashooyinka caalamka. Habkan waxaa lagu kala adkaadaa cod dheeri ama sida loo kala cod badan yahay. Doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, dadku waxay kala dooran doonaan 9 ka urur siyaasadeed ee ku tartamaya golayaasha deegaanka. Maalinta codeynta waxaa ka muuqan doona warqadda cod bixinta. Kaliya magacyada ururada siyaasadda waa ay dadku kala dooran doonaan. Mana jiri doono liis musharrixiin loo codeynayo. 3 urur siyaasadeed ee ku guuleysta kuraasta ugu badan degmooyinka Puntland ayaa noqon doona 3 urur ee rasmiga ah ee ku tartami doona kuraasta baarlamaanka. Marka ay soo gabagabowdo doorashadu oo la dhameystiro tirinta codadka ansaxa ah, waxaa loo qaybinayaa tirada guud ee codadka la dhiibtay tan kuraasta golaha degmada si loogu jaangooyo tirada kuraasta degmada. Urur kasta waxa uu heli doonaa in u dhiganta boqolleyda inta uu ka helay tirada codadka guud oo kuraas ah. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo kaashanaya xarunta horumarinta iyo cilmi baarista Puntland DDRC.